وحان جامعة بي اس يو ساكا إلى هذا وحان قبلني صدح دورشو وحان صوب هاي صدح مرشح وحان نود من إلى صدح كلينا قبلنا إلى عاو هدي الله يدمه بريتنا دورشو دوي سعونيسا وح خلخلا يو وح دباتا يو وح انسيدنتي أو كدا عينو مجران waxaan markhaatiga ahayn doorasho aad u qurux badan hanaan si fiican loo diyaariyay oo dad badan oo aad moodid inay dhamaantood u bisil yihiin hanaanka doorashada ay ka qayb galayeen ergada hadda fiirisid musharaxiinta iyo dadka howlwadeenada dhamaantood waxay ahaayeen dad u diyaarsan inay doorasho gali karaan marka waxa isleenahay Soomaaliya waxayba u diyaar u tahay inay doorasho hal qof iyo hal cod ah ay higsan karto marka aad aragto konton iyo koodan iyo sida dadku u diyaarsan yahay isu tanaasulka iyo dhinac walba marka aad ka fiirisid doorashadii halka ka dhacday waxaan maanta anigu markhaanti ka ahay inay ahayd doorashadii ugu qaboobayd oo ugu wanaagsanayd oo bini aadan galo aniga oo aan maanta ka hor waan galay hadda ka hor doorasho oo doorashadii xisbiyadii baan galay laakiin tan ayaa ka deganayd oo ka qaboobayd oo waxa weeye ahayd